سلام عليكم تعيس نقرر على أنه كونكش كمان تسو باد نقرأ وحان جوغا مقالة باريس دوكان مقالة برتنا كيدو كيدو الرويل تاكسل شوب أو تخصص كو أخت يعني تخصيص كيس وحويان حرير تا وحنو كيا على شارع عانا وميركس تاقو إيمان كرتان وضد كيسو مالي دوري كيب سنجرين ودوكان معانا أكتو دييهين oo boqol sano ka hor marka qadiim labaad hadii ilaahay idmo waxa rabaa markii ay soo weydiiseen ay tiraahdeen waxa rabnaa gabsaar laba gabsaar oo saddex gabsaar oo toban gabsaar oo please dukaankan markii aad rabtid inaad soo wacdid waxa ka soo wici kartaa jimlabs meel kasta aad joogtaan laana mareykan oo dhan wilaayaadkeeda oo dhan baa u dirnaa waxa u dirnaa london waxa u dirnaa australia waxa u dirnaa everywhere ba u diraan gabdhaha iyo wiilasha halkaa ka shaqeeya tan labaadna more aad aragtaan in ay gabsaarti faransiiska ay kalar badan leedahay ay leedahay maxaa la oran jiray allahuma salli wasalli calaa maxamed biriqbiriq badan biriqbiriq aan maaha kii daadanaya midka labaadna marka bliis waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin ricekoodii oo kala duwan hadda sida gabsaartan oo kale anigu waxbad baan ka qaatay runtii waa aragtaan kalarkii uu kala badan yahay oo hadda waxa u mooda afar nooc ama saddex nooc baa ku yaala qeybaheeda kala duwan gabsaaraha taan oo kale hadda sida ay gabadha iigu sheegeen because waa la iiga takhasus badan yahay jeegaan baa la dhahaa labada qeybood baa loo xidhaa waad arkaysaan jeegaan baa la dhahaa labada qeybood baa loo xiran karaa haddaad doonaysaan dabcanna pricekan waa waxa waaye way ka qaalisan tahay marba markaa number 2, 3, 4 bay kala leeyihiin ma aha waxa aad isleedahay yacni ma ahan marka kalar kastaba marka aad qaadid way kala sareeyaan pricekoodu waa iskuma mid aha hadda gabsaarta oo kaleba hadda waxaa jirta qof noo timi oo customarka ka tirsan dukaankaana ayaa lagu qishay oo ahayd waxaa la dhalisiiyey gabsaarta naftigeedii hadhow markay timina way cunaysa waa laga gadan waay dadkay cunaysa markaa bliis ani dukaanka muhiimadda aan u sharxaayo waxa ka mid ah kow macaamilkayga alaabteeda oo gooniya baad imaatay oo halkaan safiya beauty alaabteeda oo dhan baad ka helaysa oo qayb kasta ah weydka luuskii maadaama alaabta shalay xoog loo dhamaystay dukaanka xataa ya allah saxmadiisa ay ahayd qaybtiisii oo dhan baa taal alaabta o dhan halkan baa ugu imaanaysaa marka waxaad ugu imaanaysaa customarkan customarka dukaanka waxaa ugu imaanaysaan amaanad waxaa ugu imaanaysaan alaabaan qishi lahayn malihin sida dukaamada kale oo qishka leh waxaad ugu imaanaysaa alaabtii haddii example ay qaadato kabar kanada joogta oo ay rabto mid kale inay kusoo dirsato qaybteeda kale waa kala duwan ma loo dirayo wax oo tafaariiq ah jimlo bes ayaa ugu diraysaa yadal amaanna waa ku jirtaa yadal amaan waxaan ka wadaa gacan aaminaa gashay xisaabtaada sida ay tahay waana lagugu samaynaya hadda gabsaartaano eegutiin dircaan waa wiil waxa weeyaan may waa wiil switzerland ah waa ni duruc waa layga badiyaa waa wiil switzerland ah oo asli ah waxaa ka helaysaa gorgoradihii qaaliga ahaa nooc alaal noocaa rabtid yacni aad haddaa timaadid waa ka dhargeysataa shaki kuma jiro markaa bliis hadduu ilaahay idmo waxaan rabaa inaad zaxmada naga yareysaa midda labaadna insha allah waxaa la ii ballan qaaday alaab khaasa oo ii imaanayso runtii qaali oo loogu talagalayo inaysan hore usoo bixin laa dubay laa mareykan laa qeyr halkan keliya ka helaysaa bliis hadduu ilaahay idmo waana arki doontaa sharaxaad badan alaab badan duruucdaa qaatay oo sawiradooda insha allah idiin soo bixi doona marka beautyka waxaan ka dhignay completely kareemadii ilaa labiskii insha allah dahabkuna ku dari doonaa hadii aad tiraahdo ilaahay idmo marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu